بسم الله الرحمن الرحيم، اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسلسلة دي ماندق كوربا كحيران صومالي وردن بايسكاله أنيق أحمد نور محمد عبد الله أنا إن نيدا ديو أديق براتين ولا ليالا ودمان معارض كوردن وغوهر ريو نينك هادا مدحوينها حسن شيخ محمود إيوه داد هي يالكي داد هنا يا يغا وهدو يهي داني يهدو يهي أحمد مدوبي إيوه مدى حنبارتي انتا صوردن وعهيد إماراتك يوحي الحريرة نسيب درادر كل قد قوات الدعضي رق يدوبر دادك وحقردك يومد الصوماليات وإلا صعودا وحوية قلتك بلارنا وكل حي ننك اللي يرهدو حسن الشيخ محمود oo ninkii hoggaaminayay mucaarad koodan ahaa Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Madobana ay doorashada asaga ugu shubeen waqti ka raacday dhibaatadii ka raacday magaxumadii ka raacday ubuntu laanti wala noqday asagii sidaa yeelay ayaa dewaan kar wayo god walaal ha qodin baa la yiri haddaad qodana ha dheereynin hagarta qofka galana asagay ku soo noqdaa asagay u timaadaa asagay bohol ka tuurtaa waxaa loo dhiibay xubna ka mid ah xubnaha garowga jooga oo aranjan ka mid ahaa lacag in asaga lagu dudumiyo dagaal uu ka dhaco loo soo gudbiyey waxaan leeyahay aqligu ha sarreeyo garashadu ha sarreyso dareenku ha sarreeyo ilbaxnimada iyo siyaasaddu ha sarreyso gobonimada iyo hanka iyo qabka ummadda reer Puntland rag iyo dumar lagu yaqiinay lagu garanayay meel siicday waa hubaa inaan la dhigaynin ninka loo dhiibayo oo aranja ka mid ahaayo waa lacagtii laga qaaday Saciid Cabdullaahi Dani tala ahaan lacagta ismada uu geeyay horey marka waxaa jiray talacna waanu soo dhiibnay anoo sheegi doona lacagta loo dhiibayo isimada hadhow tallaabada lagu qaadi doono si waq naxdin argagax ay uga qaadaan mucaaradka xasan sheekh ugu horeeyo ee lacagta soo dhiibay in lagu baabi'iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Puntland waxaa loogu dhiibayaa isimada in la tuso qalabkii uu ku dhacay cayro ceymo male ayaa soomaalidu tiraahdaa lacag fara badan baa laga qaaday lacagtii faraha badnayd ee laga qaatay isimadu inay isaga u celiyaan oo yiraahdaan cayro ceymo ma diide war bal intaan bay soo direene qabso Saciid Daniyo dhanka kale go'aanka maandee korba ku xiran isma bedbedelo awal baan hore inii siinlay dhammaan garaadada dhul bahantay oo dhan dhammaan isimada garoowa oo dhan
dhammaan in allaalay inta ka tirsan Puntland ee go'aanka ka gaartay sharci iyo nidaam iyo dastuur gaarana u suubsaday waxay isku ogaayeen waxaan ahayn meel laguma maraayo doorashana laguma gelaayo wixii horay loo gooyey unbaa lagu soconayaa haddii la bedelayana dadkii marka hore salka u dhigay ayaa bedelaya qof iyo cod marka ay noqoto hase yeeshee sidii loo kala qaadqaadanayey oo nin walba markiisa ahayd oo nin walba markiisa ahayd oo nin walba markiisa ahayd waa wax lagu heshiiyey wax lagu heshiiyeyna lagama leexdo waana midda caafimaadka qabta waa midda wanaagga wadda waa midda colaadda iyo xanaaqa iyo isnacaybka iyo ishiifidda dhexdiinna ah awdaysa talooyinka wacwacan haddii aad qaadataan soomaaliduna waxay tiraahdaa kala walaal diide turuturo ma huro taas halkaas ayaan dhigay axmed madoobe iyo deni oo imaaraadka si ba-an si ba-an si ba-an ugu xiran u kalana carara marna kenya marna etoobiya ka baxaayni leeyahay waad khaldantihiin dalka soomaaliyeed ha gelinina khatar dad wax garanaya oo rag iyo dumar ka kooban ee meel walbaba ilaahay nimco ka siiyey oo kutubkii qur-aanka ahaa uu dhex yaallo horaa iri meelaad wax u raadisaan male waayo ilaahay baaba la siiyey ku wadaa la yiri wax walbaba kutubka qur-aanka ah iyo nidaamkaas watashaawiru fil amri war amarka ka sheekaysta nebi maxamed calayhi asalaatu wasalaam weligii keligii go-aan ma gaarin mar walbaba khulafaa u raashidiinka iyo asxaabta oo dhan buu la tashanayay raaca dariiqaas wixii aad ka badi weydaanna idinkoo ilaahay ku kalsoon fuliya markaad wax isku raacdaan kalsoonida ilaahay adkaysta qodobkan suugaanta ku taxan waxa weeye ha waraac adduun baa ku dhuma kii hadoodinaa dheh ha waraac adduun baa ku dhuma kii hadoodina dheh hanka yagu halkuu daaran yahay sharaf ku heegaarnay hanka yagu halkuu daaran yahay sharaf ku heegaarnay hoo daniyow hantiday dabceen halis mid noo keenta hamba lacagti shalay kaa baxdaa haatuf noo keenay hashaad siisay caanihii ka yimid nagu hodaayaani hoo daniyow hantiday dabceen halis mid noo keenta qodobkaas anoo halkaa uga haray xasan sheekh maxamuud oo yiri dhammaan adduunkoo dhan dhammaan soomaali oo dhan waxoo dhan waa isku dubaridaynaa waa isku wanaajinaynaa adduunkii oo dhanna war ha noo imaan bay yidhaahdeen ummaddii soomaaliyeedna qoorta ayuu isu geliyey markaa wixiisii oo dhan waxa ay noqdeen diidiin la gediyey oo lugihiisii kor loo qaaday oo meel iska fadhiya wax kale iska dhaafee dadkii hoostiisa uga jiray ayaa ka shahaadanaya oo ka yaabay waxyaabaha uu suubinayo qodobka saddexaad xasan sheekh maxamuudoo
كشاكينا يا كهدلايا مسوماسوكا أنا أقول علينا وحجرت كي عديانو نهي أقول صلاة إمام لقمدقو قفك عن قرآن كسفي عن واقونين أما أمدو دنا عسر عسلين مدعضو إلا يرهدو إمام نقو مالك أقول ريسا محاي كوكو قرانا يان رق يدوبر أمدو الصوماليادو دن هرسيتك كهيها هجاميها مسو ماسوكا أنا كم برقاتية أفقا قانت كتري أدو يري أرور تايدا كوانا ذيركا واهي كوانا ابتدا واهي كوانا ووها واهي كوانا عدو البابا حلالكا أيان أولي بيا إسلام مركز وزير رديو نمباد وحاتري إيان ننكي ميلاي سيبا داتكا قدتكا كوكو حيقا أولي معها قراني مباركا كان كواحد هاي ساومد الصوماليات هرينا وكوكو شجنة أديكم مشارك على كل عياد كل هذا نتكع قرننا واحد لس مين أمد الصوماليات وايو نعصو دخنو وحماركو ذلك هذا دارت أمد الصوماليات ولا بقول دارت هذا ما مدرك على كل هذا دارت إلا فيل كاتسومين هاي سا صومالي كلهم نبض المانتي نتكع كل ina duudaratad ka dhigta ila madaxdi adduunyadu intay kula yaabeen oo madaxweynaha Kenya uu ku yiraahdo ilmahayga dadka aniga eelkayga aniga qabiilkayga shaqo kuma leh xilkan aniga haya ayagu dadkaasi la midiyeen wataa runtii wataa